wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo jaamacadda Hargeysa gaar ahaan macadka nabadda iyo la fagurka khilaafaadka ayaa tababar ku saabsan dhismaha nabadda iyo waliba adkeynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka ee magaalada Ciirgaab ugu soo gabagabeeyay qaar ka mid ah gudiyada nabadgelyada odayaasha dhaqanka iyo waliba dhalinyarada iyo haweenka tababarkani oo soconaya muddo lix bisha ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse maayirka degmada Ciirgaab Ismaaciil Xaaj Nuur Faarax iyo waliba xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sanaag waxaan oo goorintii halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse kala hayba oo kala magacaba ku nool waxa kaliya ay ku noolaan karaan kuwada joogi kara waa nabadgelyo bulshada gobolku waxay hormuud ka ahaayeen barnaamijyadii lagu dhidbay ama lagu taagay qaranka Soomaaliland guud ahaan gobolka Sanaag waayeelkiisa iyo madax dhaqameedkiisa oo isku duuban baa nabadda maanta aynu ku fadhino sal u ahaa oo bays u ahaa oo bilaabay nin walba madax noqda ama gobolkan madaxa ka noqdo ama degmada madaxa ka noqdo wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo dhowro isla markaana raaco waddadii ay dhigeen awowayaashii naga horreeyey iyo aabayaashii naga horreeyey duruuf walba oo timaada oo inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karnaa waa isku duubni intaan gobolkan gudoomiyaha ka ahaa duruufo badan oo kala duwan oo adag oo culayskeeda laba igu soo maray waxaan kaga baxay mar walba isku duubnida guddida nabadgelyada oo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka iyo maayarka caasimaduba ay yihiin niman khibrad iyo waayo aragnimo iyo waayeelnimaba leh duruufihii u dambeeyeyna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddida xoojinta nabadgelyada ee idin hor fadhido ee uu gudoomiyaha ka yahay Maxamed Cabdimaalik oo wax badan la-aantood aan noo qabsoomeyn marna duruuf walba oo inagu timaada ama maanta inala soo daristana waxaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni alxamdulilaah waxay ila tahay reer Ciirgaabo wuu isgaranayaa waa mareeg waa dad wada dhashay oo isku mid ah waa dad qof waliba qofka kale wuxuu yahay la garanayo waxau dani waa nabadgelyo nabadgelyada alaahay noo taamin inooga dhigo waxa la yidhi khilaafna habaar ma baryo muwaafaqna duco ma barido dhammaan waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dadku aqoonta ay u leeyihiin nabadgelyada nabadgelyo darada wuxuun baa jeclaada nimaa nabaddana waxba ka tarin colaadana waxba ka tarin haddaad aragtaan in nabadgelyo darre ku ordaya colaadana waxba kama taro ninku intuu nabadda ka yaqaano ayuunbuu colaadana wax ka taraa markay caynkaa tahay muddadii aynu lixda cisha ahayd aynu halkan wada joognay inta idinka idinku jirnaa idinku jirtaa waxay ka badnayd intii aynu isla soo hadal qaadnay intii aad ogtihiin gobolka soo hadal qaadnay intii aad ogtihiin gobolka degmada dhibaatooyinka ka taagan waxaad ogtihiin gobolka ku xigay sool ilaahay ka dulqaaday dhibta haysta de gobolkan waa gobol ay siman yihiin dadka deegaankan degaana ay degaan gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka mid uun baa muhiim ah nabadgelyada halkan lagu haystaa idinka waa idin wada dan Cadnan Cabdirashiid Cali telefishanka caalamiga ee CBA TV Ciirgaabo Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سو كلا قوء لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل سو حديد نمبركا قابن 121